xaflad ay soo qaban qaabiyeen haweenka beelaha daarood ee Carigan Ingiriiska gaar ahaan gobolada Midland kaasoo looga hadlayay arrimaha u gaarka haweenka daarood iyo arrimaha cakiran ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyadoo baryahan dambe ay daashadeen abaar iyo colaado. xafladaas oo ka dhacday hoolka Mubaarak ee magaalada Birmingham furitaanka xafladda ayaa faa'iido fara badan ku soo dhaweysay mikrofoonka Faadimo Bashiir oo ugu baaqday inaan dagaal wanaagsanayn ee qof walba uu dhibaatada gaarayso gurigiisa nabaduna ay ka fiican tahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacayga waa faa'iido badan waxaan salaanta idin soo gudbinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wadanka gudihiisa. waxaan kaloo salaanta gaar ah u soo gudbinayaa gabdhaha dalada beesha Daarood Ismaaciil oo maanta ku kulmay magaalada Birmingham. Faadimo Bashiir laakiin maanta waa qabtay waana waxaan ka fursan wahay halka waxaan hadda u soo jeedinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay maanta in isku yimaadaan gabdhihii Daarood Ismaaciil oo midoobay oo ku midoobay danahooda iyo aayahooda. waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhahaasi waxay ku midoobeen iyo waxay macnaha isugu yimaadeen inay tahay inay iyagu aayahooda iyo danahooda iyo dadkooda dhibaataysan dal iyo dibadda meel joogaan inay iyagu u kacaaniin suminayeen wala soo wajeestaan meel insha Allah. waxaan filayaa Soomaaliya dhibaatada ka dhacday nuurba uu ka dhigsanaya nacam nin maanta ku turbaantumaya maanta dagaal in la qaado ama dad la baabiiyana kori dhinacaana maalin waayo nuur dhibaato gurigiisa way gaaraysaa annagu waxaan ka hadlaynaa oo aan isugu nimid inaanu dadka aanu u sheegno in dhibaato iyo dagaal aan meel lagu gaarin in wada hadal ay ka fiican tahay in dadku intii ay isbaabiin lahaayeen wax walba lagu dhameeyo wanaag iyo sharaf iyo maaragtay in dadka lagu heshiisiiyo dabcan way dhexaysaa dhibaatada ka dhacaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn laana waa xogkeedii ma laha waxaan ka aamusi karo ma laha waxaan dagaal ku cid aan duulaan ku ahayo aan leeyahay dad baan xadkooda gelaya Soomaaliya waa kusoo nuur beel badali nuur beelada ay ku raadin siiyay nuur beelashii ayuu xarxaad oo dhistay waxaan ku talinayaa dadka 20 sano ka bacdi intii dawlad helayo oo xalaal oo Soomaali madaxooda hal madaxweyne yeelto inuu nuur buu dagaankiisa ku ekaado dagaankiisa ku xarxaato sidoo kale Aamina Mursal oo ka hadashay dhibaatooyinka ka taagan guud ahaan Soomaaliya uguna baaqday haweenka beesha Daarood inay midoobaan ayahoodana ka tashadaan. waxaween aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa wadankii xaaladiisa waa la socotaa walaalayaal meel kasta dhibaato ka jirta abaaraha jira iskuul la'aan baa jirta biyo la'aan baa jirta waxaween wax kasta oo dhibaato oo Ilaahay naga hayay aan subxaan laga duceysan jiray maanta way noo haystaan gobolna haysan mara oo Soomaali caamada nicmada abaarta laga hadlayo gobolna haysan mara maanta Soomaali marka inaynu maartay dadkeena ku qabano inaynu midoowno inaynu wax qabsan karno inaynu noqono dad jira ayaa la inooga baahan yahay dad jira oo muuqda inaynu nahay baa la inooga baahan yahay taas waxa weeyaan aniga kun ahaan gabadhan cusub ku dhibaataysan way waan dareensanahay wallahi inaynaga ahayn waan dareensanahay gabadhan cusub ku dhibaataysan mana rabo inay ku dhibaataysnayn insha Allah waxaan leeyahay ka baxsan insha Allah عيد والبلنا إن شاء الله ويكرم ويكرم حياة. وحوالي ديك مسلم واقع حرام. مركب حوالي إنه ديك الإسلام إسكافه بينه وإنه مرور بيستاب بينه ومهم جدا. لكن قف وضوء صوته وكذا طبعا الدفاع عن النفس وحي هذا الشيء. مركب قف كل استدفاع هو واجب. مركب واحد وقت يودي كده بيعترك كده يعطوها سيكا وبناته. أنا قبل أساسية هاي قبل وحنا at the same time قلت لأنا قبل Central State بان هاي قبل ماخر State بان هاي قبل قاعدين أنا
sidoo kale qaali nuurdurir oo ka hadashay deegaanada uu dego beelaha daarood iyadoo dhinaca kalena ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inaysan dagaal abuurin lagana wanaagsan yahay colaada سيدني قرآن جيد هروي وحانينا لكن وحان السجون متكالين تيرنا قبلها دارود إنا كذا marwaxweeye idle oo kamid ah haweenka SSC ayaa waxay ka hadashay in darisnimada la dhowro nabadana lagu wada noolaado qof kastana uu ku ekaado deegaanka uu Ilaahay ku abuuray waxaan rabaa laba qodob oo caawaan isugu nimi shirku waxay ahayd maxay wax qolin filaana ku jiray laakiin waa ka soo gadaan dhacay oo ka cundaaraya ciidamo awgeed laba arrimood oo caaw si aan soo weerarada gabdho wax ka bedelanayahay arrin waxay ahayd arrinta in aan danaha iyaga gaar ahaaneed ka tashano haddaan waxay gabdhaha daarad samay oo ku sugan magaalada Birmingham ee waddanka UK arrinta labaadna waxay ahayd in aanu taageero u muujino gobollada anigu aan ka soo jeedo Gay.
taagan garab taagan توحيدك سوغاري جنرال قبر شعبكو ماذا سوغاري جنرال قبر شعبكو ماذا سوغاري قولفكي شركي وقرامي صوتم سوغاري قولفكي شركي وقرامي صوتم عبد الناصر فارح، Somali Channel, Birmingham.